toogweeda iyo tuqriga inay jabiyaan xabad joojintii lagu heshiiyay xogaga kurdiyiinta ee waqooyiga bari ee suuriya ayaa ku eedeeyay ciidamada tuqriga inay jabiyaan xabad joojintii soo afjartay 2 toddobaad oo howlgal ahaa madaxa isbahaysiga xogaga dimuqraadiyadda ee loo soo gaabiyay SDF muslim cabdi ayaa sheegay inay weeraro ka dhaceen aagga hore ee magaalada rais alien waxa uu ugu baaqay in dhinacyada damaanad qaaday heshiiska sida maraykanka iyo ruushka ay xakameeyeen tuqriga dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa sheegtay in dagaalyahanada kurdiyiintu ay ka soo baxeen xuduudka tuqriga 2 toddobaad ka hor dagaalamayaasha xoogaga kurdiyiinta ayaa la qabtay 150 saacadood ayaa loo qabtay 150 saacadood xadka kaga fogaadaan 30 kilomitir laga bilaabo caawa marka uu dhammaado waqtiga loo qabtay inay kurdiyiintu xadka suuriya iyo tuqriga uga baxaan ciidamada tuqriga iyo kuwa ruushka ayaa ilaalo wada jira ka bilaabaya bariga iyo galbeedka dhulka tuqrigu dagaalka ka wado warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen ruushka iyo tuqriga ayaa lagu sheegay in xoogga kurdiyiintu laga saarayo maym iyo magaalada tal rifar oo 50 kilomitir u jirta kuna beegan galbeedka dhulka uu tuqrigu howlgalka ka wado arbacadii waxa wasiirka gaashaandhigga ruushku sheegay in xukuumadda suuriya inay 15 goobood ay ka samaysanayso xadka tuqrigu la wadaago duulaanka tuqriga ayaa waxaa ka dhashay khasaaro qaramada midoobay waxay sheegtay dad ka badan 176,000 oo ay ka mid yihiin 800,000 oo caruur ah inay 2 toddobaad ee ugu dambeeyey oo keliya ay ka barakaceen waqooyiga bari ee dalka suuriya iyadoo aagagaasi ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof dad badan oo 120,000 oo rayid ahna ay ku dhinteen dagaalada ka dhacay waqooyiga suuriya iyo dagaalamayaasha kurdiyiinta oo gaaraya 296 milyan oo gaaraya 2,359 ilaa 196 ka mid ah maleeshiyada suuriya ee xulafada la ah tuqriga iyo 7 askari oo ciidamada tuqriga.